udgoone nabade nabane neeca udgoone naqa iyo barwaaqada nimca lagu qabooba itanaasir maano laga jabo nafaqada naxariista eebaay niyadana uroone naftayda ku jecelo raja'an nusqaamayn kuguna wilaysiin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن ونكسن ملو بعد جوكتان صباح ونكسن أيام نديلن هاي ما أنت وأربعة تاريخنا وحي كوبيجن تاي سد حدا بيش نوفمبر سنة كلابضو كون كو إلا باتنك خذ بضا ما أنت أنا دين كوجهن برنامج صباح ونكسن وحاكم النغنية مشكلة دانك موسكا يا ولي وحي كده كنت هاي دالك تركيا كدي مركي مقالة كلا دوان أو لجسم موسكا لسوق ليه براه برشة تاس أو أي كعرودين siyaasiyiin iyo sidoo kale dadweyne fara badan oo ka soo jeeda dalka Turkiga waxaana jira in qaar kamid ah dadkii muuqaaladaasi sameeyay xabsiga loo taxabay iyadoo xisbiga dhawaan la aasaasay dalka Turkiga uu sheegay in dadkaasi la masaafurin doono sida lagu arkay warbixin ka soo baxday hay'adda socdaalka dalka Turkiga warbixintaas barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa hadii aan lahaydmo sidoo kale barnaamijka subax wanaagsan waxa qayb ka noqonaya shirkadda Facebook oo sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin kale oo lagu horumarinayo tiknoolajiyada maadaama muddooyinkii la soo dhaafay ay jireen cabashooyin iyo sidoo kale eedeymo kala duwan oo loo jeedinayay shirkadda Facebook sida daraadeedna ay maamulka sare ee Facebook ay go'aansadeen in ay sameeyeen magac guud oo mideynaya shirkadaha Facebook WhatsApp-ka iyo sidoo kale aaladaha kale ee shirkadaasi ay isticmaasho barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa maadaama Facebook ay ku guda jirto in ay tirto balaayiin users oo la sheegay in ay isticmaaleen aalado kala duwan oo ay shirkadu dhawaan ay tirtiri doonto barnaamijka ayaan idinkula wadaagayaa waxa sidoo kale qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay 24 saac ee la soo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya oo aan ku eegi doono wararkii gudaha iyo kuwa caalamka oo ay qayb ka tahay xaaladda dalka Suudaan maadaama arday Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Suudaan isla markaana wax ka barta jaamacadaha kala duwan dalkaasi ay dhibaatooyin la soo dirsan kadib markii afgambi uu ka dhacay gudaha dalka Suudaan waxa sidoo kale qayb ka ah barnaamijka subax wanaagsan wararka la xiriira ama laga helayo dalka UK oo aan ku eegi doono laba sargaal oo ka tirsan booliska dalka Britain oo maxkamad ka soo hormuuqday kadib markii sawirro anshax xumo ah ay ka qaadeen laba gabdhood oo walaalo ah oo la dilay sanadkii hore kuwaas oo ay la wadaageen baraha bulshada gaar ahaan WhatsApp-ka ay dadka ugu direen barnaamijka ayaa ku eegi doonaa faafahintaas waxa sidoo kale qayb ka noqon doona barnaamijka subax wanaagsan hadii aan la idmo xubintii ciyaaraha oo aan kaga hadli doono kulamadii kala duwana ee Champions League ee xalay la ciyaaray iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay guul gaartay kadib markii hal iyo eber ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guul soo laabasho ah waa barbaro soo laabasho gaartay kadib markii ciyaartii ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Atlanta ay ku soo dhamaatay 2-2 wararkii Champions ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale kulamada xiisaha badan ee caawa laga ciyaari doono horyaalka Champions barnaamijka Zakariye ayaa farsamada iyo sidoo kale duubista gacan iga siinaya anigu Ahmed Xasan Ibrahim waan idin soo codsiinaya telefishinka Kalsan oo aad ka daawanaysaan meel walba joogtaan waxaan u dilenahay subax wanaagsan udgoone nabade
qabooba itanaasi maano laga jabo nafaqada naxariista eebay niyadana u roonee naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysid intaan u guda galin faafaynada sheekooyinka aan ugu talagalnay barnaamijka subax wanaagsan marka hore waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24 saac ee la soo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka مولد شيخ محمد أورر أيها إنه قدومي كحجينك جودك حلنت خلافات كدورشوينك محمد إبراهيم بره أيها فافاهين كبحية دودا كدرة كرسي ومالين كهر كسر بحير رجل زار كحجينك دلك مهدي جولده بره أيها شاعك قاضي إنها تن وجودك وبالله دون وبارس لحريرته دعوت لوسو جدبيه أو كتم الحلبان حسين عرب عيسى أو هري كرسي جاس وفدي سيد الشجعي gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa wareysigan ku sheegay in muddo 7 ah ay ku soo bandhig doonaan natiijada baarista dacwadda kursigaasi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in waajibkooda loo idmaday ay tahay in ay u cadaalad falaan tartamayaasha ayna ku dadaali doonaan kala saarista labada nin ee saysta sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shalay soo saaray qoraal xasaasi ah oo lagu hakiyay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka qoraalkan ayaa sidoo kale lagu socodsiiyay guddiga doorashooyinka waxaana looga dalbaday in aysan shaacin natiijada kursigaasi oo tirsigiisu yahay hoob 139 ilaa iyo inta ay ka soo dhamaystirayaan baaritaanada ay wadaan Mahdi ayaa waxa lagu eedeeyay in kursigaasi uu ka dhacayo beelaan ahayn tan uu u dhashay isla markaana uu doonayo in uu ku fariisto 4 sano ee soo socota si kastaba Mahdi Guuleed ayaa ku soo baxay 97 cod waxaana seegtay 4 cod oo mid kamid ah uu halaabay sida uu shaaciyay guddiga maamulada doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Soomaaliland laamaha ammaanka gobolka Mudug ayaa xalay gacanta ku dhigay maandooriye kala duwan kadib markii ciidanku ay sameeyeen howlgal qorsheysan ciidanka ayaa qabtay 50 karton oo ay ku jiraan dhalooyin maandooriyaal khamri ah waxaana si gaar ah looga qabtay laanta shanaad xaafadda Yamayska ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ciidamada amniga waa howlgalkan ku soo qabtay tiradii ugu badnayd oo ah maandooriye khamri oo la doonayay in si sharci darro ah looga ganacsado waxay sheegeen saraakiisha ciidamadu in uu socon doono howlgalkaasi deegaanada gobolka Mudug ayaa tiro dhowr jeer ah waxa lagu soo qabtay khamri farabadan iyo dadkii watay waxaana taliska booliska ay horay u soo bandhigeen maandooriye si sharci darro ah ay deegaanadaasi dad ka ganacsada u soo galiyeen sida uu sheegay waxaa la soo warinayaa in dagaal u dhaxeeyay ciidamo ka tirsan kuwa booliska koonfur galbeed Soomaaliya iyo waliba xubno ka tirsan al-shabaab oo xalay dagaal ku dhaxmaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baal waxaa la soo warinayaa in dagaal u dhaxeeyay ciidamo ka tirsan kuwa booliska koonfur galbeed iyo xubno ka tirsan al-shabaab oo xalay dagaal muddo qaatay la dagaalankiisu ku dhaxmaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii rag ka tirsan sida la sheegay al-shabaab ay weerareen saldhig ciidamada boolisku ku leeyihiin xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo waxaana halkaasi ka dhashay dagaal qaatay in ka badan 30 daqiiqo sida ay goobjoogayaal warbaahinta u sheegeen goobjoogayaasha ayaa waxa ay warbaahinta sidoo kale u sheegeen in dagaalka ay ku dhaawacmeen 2 carruur ah oo walaalaha sidoo kalena uu khasaare kala duwan soo gaaray labadii group ee dirirtu ay dhaxmartay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska koonfur galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca ka tirsan al-shabaab isla markaana ay khasaare kala duwan gaarsiiyeen waa sida ay boolisku sheegeen magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in ay ka dhacaan doorashada golaha shacabka sidoo kalena maalmihii la soo dhaafay ay howlgallo kala duwan ka wadeen ciidamada kala duwan ee maamulka koonfur galbeed ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo howlgallada ayaa waxa hogaaminayay taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo gaashaanle sare warfaa Sheekh Aadan Faroole iyo abaanduulaha ciidamada 43aad ee gobolkaasi gaashaanle dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax
waxaana ay ka sameeyeen deegaano mararka qaar sida la sheegay lagu arki jiray xubno ka tirsan al-shabaab. saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu dardargelinayo doorashada golaha shacabka ee lagu wada in gobolkaasi ay ka dhacdo sidii ay si amni ugu dhici lahayd, isla markaasina gobolkaasi looga sifayn lahaa sida uu sheegay kooxaha ka soo horjeeda dowladda ee gobolkaasi la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin. dhinaca kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa degmada Baardheere ee gobolka Gado dhoolatus ku soo bandhigay, waxaana ay sheegeen in ay qaadi doonaan guluf dagaal oo ka dhana al-shabaab. taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Cali Cismaan Cali Jijiila ayaa sheegay in ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah al-shabaab, isla markaana ay qorsheynayaan in ay weeraraan goob kasta oo ay ku sugan yihiin. waxa uu hadalkiisa intaas ku sii daray in howlgallada ay ahaayeen kuwo si joogto ah ay u sameynayeen, isla markaasina ay sii joogteynayaan guud ahaan gobolkaasina ay ka sameynayaan. gobolka Gado degmooyinkiisa ayaa waxaa intooda badan ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo gobolkaasi sheegay in amnigiisa ay si buuxda gacanta ugu qaban doonaan. ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka Suudaan oo dhawaan uu ka dhacay afgambi military ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladaha hubanti la'aan amni ee ka jirta dalkaasi. qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay in qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka Suudaan uu ku yeeshay saameyn xoogan iyo sidoo kale saameyn dhanka amniga iyo noloshooda ah. dadka meeshan jooga ee ardayda ah way ku rafaadsan yihiin, waxa ay waayeen adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay waxbarashadii iyo sidoo kale noloshii aasaasiga ahayd. mararka qaar xataa ma helaan adeegyadii ay u baahnaayeen, guud ahaan internetkiina waa la joojiyey. dalkan waxaa ka jira qalalaase siyaasadeed oo cabsi badan ugu abuuray, iyo warbaahinta u sheegay Yuusuf Cabdikariin oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Suudaan ee Soomaalida ah. sidoo kale waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo xaaladaha hubanti la'aan ee ka taagan Suudaan ay xaalad adag ku horseeday ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Suudaan. wadanka mushkiladiisa aad ayay u badan tahay, aad ayay noo saameysay waxbarashadeena, adeegii bulshada ee nolosheena aad bay u taabatay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee wadankan ka jira, ayuu hadalkiisii raaciyay. afgambiga ayaa ku soo noqnoqday dalka Suudaan, waxaana ugu dambeeyay midkii xukunka looga tuuray Cumar Xasan al-Bashiir 11kii Abriil ee sanadkii 2019. xilli ay madaxda dalalka caalamka ay isugu yimaadeen shirka cimilada qaramada midoobay ee loo soo gaabiyo COP26, waxayna soo bandhigayaan qorshaha dalalkooda ee la tacaalidda isbeddelka cimilada ka dhanka ah. madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday in uu ka qayb galo shirkan. madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sababta ku sheegay sababo amni. Turkiga ayaa sheegay in Britain ay ku guuldareysatay in ay ka soo baxdo dalabkooda dhanka ammaanka ah, iyagoo diiday ka qaybgalka shirka ka socda Glasgow Isniintii, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dalkaasi. arrinka xiisaha leh ayaa ah Sabtidii iyo Axaddii lasoo dhaafay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku sugnaa Rome oo uu kaga qaybgalayay shirka G20. intii uu socday kulanka wuxuu la kulmay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kadibna waxaa loo qorsheeyay in uu gaadho shirka COP26 ee ka socda Glasgow, Scotland. si kastaba ha ahaatee, halkii uu ka tegi lahaa Glasgow, Scotland, wuxuu ku laabtay Turkiga saqdi dhexe ee Isniintii sida la shaaciyay. wargeyska Bournes ee ka soo baxa Mareykanka ayaa qoray in Erdogan markii uu ku laabtay dalka Turkiga uu u sheegay warfidyaanka in qabanqaabiyaasha xafladda Glasgow ay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan arrimaha ammaanka ee wafdiga. wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa laga soo xigtay Erdogan markii dalabkeena la fulin waayay, waxaan ka tanaasulay rabitaankeenna in aan aadno Glasgow,
ma aha oo keliya inay tahay amnigeenna balse sidoo kale waxay khuseysaa sharafta dalkeenna ayuu yiri Mr Erdogan. waxa uu sheegay in kuwani ay yihiin hamaamuusyada caadiga ah ee Turkiga kuwaasi oo lagu dhaqmo safar kasta oo caalami ah. Ra'iisul Wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa markii hore sheegay in dhibaatada la xaliyay, laakiin Erdogan ayaa sheegay dhankiisa wuxuu noo yimid daqiiqadii ugu dambeysay oo uu sheegay in ay jiraan dhibaatooyin badan oo uu ka soo xigtay dhinaca Scotland. mawlid aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. waxa uu inoo soo koobayay wararkii ugu dambeeyay 24 saac ee la soo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. bal markan waxaad ku soo dhawaataan wararkii dalka UK. laba sargaal oo ka tirsan booliska Britain ayaa qirtay in ay sawirro ka qaadeen meydka laba gabdhood oo walaalaha oo la dilay oo ay sawirada la wadaageen internetka. Dennis Chaffer iyo sidoo kale Cham iyo Lewis oo xubno ka ah adeega Blaze magaalada London ee dalka Britain ayaa talaadadii ka horqirtay maxkamadda caasimadda Old Bailey in ay qabteen oo ay qaybiyeen sawirada Biba Henry iyo sidoo kale Nicholas Smallman kadib markii lagu dilay beer lagu nasto sanadkii hore. Henry oo 46 sano jir ah iyo sidoo kale Smallman oo 27 sano jir ah ayaa meedkooda laga helay bishii June 7 2020 gudaha beerta la yiraahdo French Country Park ee Wembley waqooyi galbeed ee magaalada London, halkaas oo ay ugu dabaaldegayeen dhalashadii Henry. Dayal Hussein oo 19 sano jir ah ayaa toddobaadkii hore lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii uu sheegay in Old Play uu heshiis la galay jinni si uu u dilo haweenka. Saraakiishan la kala yiraahdo Jaffer iyo Lewis ayaa loo xilsaaray in ay ilaaliyaan goobta dhacdada kadib, laakiin 8 bishii June waa ay ka tageen booskoodii waxayna u tageen meydka walaalaha ka hor inta aysan qaadin sawirro aan habooneen oo aan la fasaxin oo markii dambe lagu la wadaagay WhatsApp-ka. maxkamadda ayaa sidaasi sheegtay. Jaffer oo 47 sano jir ah ayaa 4 sawir ka qaaday dhibanayaasha, halka Lewisna oo 33 sano jir ah oo 2 sawir uu ka qaaday sida maxkamaddu ay sheegtay. dacwad-oogayaasha ayaa sheegay in Lewis uu taftiray ama edit-gareeyay hal sawir isagoona wejigiisa dul saaray sawir dhibanayaasha oo gadaal ka kadib waxa uu diray sawirkaasi Jaffer kaas oo u sii gudbiyay iyada oo aan la dalban sargaal dumar ah oo sidoo kale ku sugnaa goobta ayaa loo sheegay maxkamadda. Jaffer iyo Lewis ayaa waxay qirteen falkan la xiriira anshax xumo xafiis dadweyne. garsoore Mark ayaa u ogolaaday eedeysanayaasha damaanad shuruudeysan wuxuuna dib u dhigay xukunka ilaa bisha December. arrimahan waa kuwa aad halis u ah waana nidaam dhalanteed u dhaca marka xukunka uu ku soo laabto. waxay u badan tahay in lagu xukumo xukun hayna ama xukun xabsiyeed oo muddo dheer qaadanaya sida ay maxkamaddu sheegayso. horumarka la gaaray talaadadii ayaa calaamad u ah khilaafkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Mead biliga soo dhaafay, waxayna u badan tahay in ay kordhin doonto cadaadiska dadweynaha ee ku saabsan gudoomiyaha iyo sidoo kale madaxda gobolkaasi in ay iscasilaan. waxaana sidoo kale soo baxaya in saraakiisha booliska ee magaaladaasi sidoo kale ay qayb ka yihiin xukunkan maadaama magaaladu ay dhacdadan ka dhacday iyadoo si weyn loogu hadlayo baraha bulshada. Nina Salman dhibanayaasha hooyadeed ayaa waxay daleecisay jawaab celinta Blaze-ka markii gabadheeda loo soo sheegay in la waayay iyada oo ku eedeysay adeega midabta koorka. waxa ay sheegtay in kiiskan ay ka muujiyeen wax yar oo degdeg ah taas oo keentay in qoyska ay bilaabaan baaritaankooda. Nicole Salman saaxiibteed ayaa helay meydka walaalaha 36 saacadood kadib markii la dilay. toddobaadkii hore Dick waxa uu raaligelin uu ka bixiyay jawaabta meyd markii walaalahan la sheegay in la waayay. waagaag wararka dalka UK hadii intaasi aynu ku dhaafno bal warbixinta ugu horeysa barnaamijka subax wanaagsan waxay noqonaysaa mushkilad la xiriirta dhanka mooska ayaa wali waxay ka taagan tahay dalka Turkiga kadib markii muuqaalo kala duwan oo ay sameeyeen dadka soo jeeda dalka Syria oo ku sugan gudaha dalka Turkiga ay muuqaalo kala duwan ka sameeyeen kuwaas oo soo galiyay baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga. dadka qaar ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay hay'adda socdaalka ee dalka Turkigana waxa ay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in dadkaasi laga masaafurin doono dalka Turkiga. inkastoo dadka badana kuna dalka Turkigu ay sheegeen
in qosolkaasi laga sameynayay muuska uu yahay mid la xiriira midabta koor ama lagu xadgudbayay caalanka dalka Turkiga. Warbixintan oo ahayd mid dheer isla markaana lagu daabacay BBC-da aynu eegno. dadka reer Syria ayaa baraha bulshada ee Turkiga ku sameeyay qosol iyo kaftan ay la hor imaanayeen kaamirada. muuqaalo ciyaar laga dhigay oo laga soo duubay TikTok ayaa lagu arkay iyagoo moos cunaya saaxiibadood kalena ay ku xujeynayaan in sidaasi ay sameeyaan. marka la eego muuqaaladan waxa ay u muuqdaan kuwo aan wax dhib lahayn oo waafaqsan shuruucda TikTok ee maalmahan, balse iyadoo la ogyahay in hadalhayntu ay timaado kadibna ay dhamaato. muuqaaladan waxay noqon karaan kuwo muddo dheer saameyn ku yeesha qaar ka mid ah dadka reer Syria. maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa dadka qaxootiga ah ee kasoo jeeda dalka Syria ku eedeeyay in ay nacayb abuurayaan iyagoo mooska u cunaya qaab cara kicinaya. dad badan oo kasoo jeeda dalka Syria ayaa arrintaasi darteed xabsiga looga taxabay, waxayna wajahayaan in laga masaafuriyo dalka Turkiga. mooska ayaa hadda astaan u noqday kala qaybinta shacabka, iyadoo arrintan ay abuureyso cadaawad ka dhan ah bulshada reer Syria ee ku nool dalka Turkiga. haddaba maxay tahay sheekada ka dambeysa muuqaaladan la isku xujeynayo mooska cunida? xujada mooska waxaa dhiirigeliyay muuqaal dood badan abuuray oo ay hadalhayeen dadka reer Syria iyo kuwa Turkiga, kaas oo ku saabsanaa dhaqaalaha sii liicaya ee wadankaasi. dhaqaalaha Turkiga ayaa culays kala kulmay isbedelka sicirka oo aan hal meel ku ekeen, kaasoo saameeyay hanaankii nolosha. muuqaaladaasi ayaa lagu dhex arkayaa fikrado iska soo horjeeda, waxaana gabar dhalinyaro ah oo u dhalatay dalka Syria kana hadlaysay luqadda Turkiga oo fasiixa ay u difaacaysay hamiga shaqo ee dadka qaxootiga, taas oo jawaabteedu ay ahayd dadka reer Turki oo careysan ayaa sheegaya in Syriyaanku iyo sidoo kale Afghanistaanku ee soo qaxay ay qaateen shaqooyinkii dadka Turkiga ee loogu talagalay. fikradaha noocan ah kuma cusba gudaha dalka Turkiga oo ah wadan martigeliya qaxootiga ugu badan ee caalamka, oo ay ka mid yihiin 3.6 milyan oo reer Syria. waxaa in muddo ahba sii kordhayay nacaybka loo qabo dadka soo galootiga ah, iyadoo xitaa siyaasiyiinta qarannimada u dooda ee dalka Turkiga ay wadeen ololo ku aadan in la adkeeyo shuruucda lagu soo galayo wadanka Turkiga. hase yeeshee waxaa muuqaaladaasi inuu aad u faafo sabab u ahaa waa hal nin oo u dhashay dalka Turkiga, kaasoo yiri waxaan arkaa dad reer Syria ah oo suuqa ka iibsanaya moos aad u tiro badan, anigoo lafteydana ma awoodi karo sidaas. hadalka uu intaasi ka sheegay oo sababay dood weyn oo u dhaxaysa bulshooyinka dalka Syria iyo Turkiga ayaa si degdeg ah caan ugu noqday baraha TikTok. qaar ka mid ah dadka reer Syria oo ku maadeysanaya ninka Turkiga ah ayaa muuqaalo iska soo duubay iyagoo cunaya muus, sidoo kalena isticmaalaya filtro moosa oo TikTok uu leeyahay. waxaa kale oo ay faafiyeen erayo ku saabsan mooska oo majalada laga dhigay. kaftankan mooska oo loogu talagalay madadaalada online-ka ah ma uusan noqon mid qof waliba uu ku qoslo. hal sawir oo muujinaya in caalanka Turkiga laga bedelay moos ayaa si gaar ah caan u noqday. xisbiga dhawaan la aasaasay ee u dooda qarannimada dalka Turkiga ayaa durbadiiba soo saaray cabasho ka dhana dadka reer Syria ee isticmaala TikTok, kuwaas oo ay sheegeen in ay aflagaadeeyeen shacabka dalka Turkiga iyo sidoo kale calankooda. dad kale oo arrintan ku dhaleeceeyay dhinaca baraha bulshada ayaa sheegay in muuqaaladaasi loogu maadeysanayay xaaladda dhaqaale xumada ba'an ee ka taagan dalka Turkiga xilligan oo uu taagan yahay dhib dhaqaale. muuqaalada muusku waxay sidoo kale ay ka careeyeen ama ay ka careysiiyeen dowladda dalka Turkiga. khamiisii lasoo dhaafay warbaahinta maxalliga ah ayaa tabisay in booliska Turkiga ay xireen 11 qof oo u dhalatay dalka Syria, kuwaas oo baraha bulshada soo dhigay muuqaalada mooska iyagoo ku eedeeyay inay kicinayeen nacayb. mas-uuliyiinta socdaalka dalka Turkiga ayaa sheegay inay musaafirin doonaan dadkaas kadib markii loo diyaariyay warqadaha ay ugu baxayaan wadanka. waxaa hadda socota dadaalo la xiriira sidii banaanka loo soo dhigi lahaa dhammaan muuqaalada carada abuuraya. dadka soo sameynaya waa in
lala tacaalo ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay agaasinka waaxda socdaalka ee dalka Turkiga. Kadib maalintii Axadda, booliska dalka Turkiga waxay xabsiga u taxaabeen wariye u dhashay dalka Syria oo lagu magacaabo Majid Shama, kaas oo Istanbul ka sameeyay warbixin telefishin oo ku saabsan muujadaha muuska. qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Turkiga ayaa u muuqda inay taageersan yihiin go'aankan lagu sameeyay xariga dadkaasi. Ali Aksoy oo ka tirsan xisbiga qarannimada u ololeeya ee Good Party ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa waxa uu ku yiri kuwaas mooska cunaya waxa ay naga dhiganayaan shacabtiro waxaana ay aflagaadeynayaan calankeena ayuu yiri. balse xisbiga dimuqraadiga ah ee ay leeyihiin dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshooyinka laga tirada badan yahay ayaa xariga dadkaasi ku tilmaamay cunsuriyad. dhinaca baraha bulshada qaar ka mid ah qurba joogta reer Syria ayaa isku dayay in ay marmarsiyo u sameeyaan ujeedada la xiriirta muuqaalada mooska. mid ka mid ah ayaa soo qoray kuma maadeysanayno Turkiga, waxaan ku maadeysanaynaa cunsuriyadda dhaqaalaha si xumaanaya annagoo dhan ayuu na saameynayaa ayuu yiri. waa hagaag barnaamijka subax wanaagsan ayaa daawanaysaan telefishinka Kalsan ayaa wali naga daawanaysaan barta Facebook-na si toos ah ayaad noogala socotaa. bal markan Facebook aynu eegno talaabo cusub ayuu qaadi doonaa. waxaa la sheegay in shirkadda Facebook ay ku dhawaaqday in ay xiri doonto nidaamka aqoonsiga wajiga oo ay tirdiri doonto wajiyada in ka badan 1 bilyan oo isticmaalayaal iyadoo shirkaddu ay isku dayso in ay ka soo kabato xiisadihii la xiriiray ama eedeymihi loo soo jeediyay shirkadda oo dhawaan ay daaha ka qaadeen mas'uuliyiin hore uga tirsanaa shirkadda Facebook. warbixintan waxaa lagu daabacay website-ka Al Jazeera qaybta Ingiriiska. shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday in ay xirayso nidaamka aqoonsiga wajiga oo ay tirtiri doonto wajiyada in ka badan 1 bilyan oo isticmaalayaal iyadoo shirkaddu ay isku dayeyso in ay ka soo kabsato xiisadda xiriirka dadweynaha ee ka dhalatay daafurka faafinta oo ay ku ogaatay sida ay wax soo saarkeedu waxyeello u leeyihiin hana qaadan talaabooyin macno leh oo lagu saxayo. xaalado badan oo gaar ah oo aqoonsiga wajiga uu ka caawin karo waxay u badan yihiin in lagu miisaamo walwalka sii kordhaya ee ku saabsan isticmaalka tiknoolajiyadan guud ahaan ayuu qoray Jerome Besenti, madaxweyne ku-xigeenka sirdoonka macmalka ee shirkadda Facebook gaar ahaan shirkadda cusub ee Meta. waxaa jira walaac badan oo ku saabsan goobta tiknoolajiyadda aqoonsiga wajiga ee bulshada iyo sidoo kale sharciyeyaasha ayaa weli ku guda jira ka ay u bixinayaan xeerarka cad oo xakameynaya isticmaalkeeda ayuu sii raaciyay. inta ay jirto hubaal la'aanta socota waxaan aaminsanahay in xadidaadda isticmaalka aqoonsiga wajiga ee kiiska isticmaalka ay ciriiri ay ku habboon tahay ayaa lagu yiri. muddo sanada dhaqdhaqaaqayaasha iyo sidoo kale aqoon-yahanada ayaa soo saaray walaaca in la mamnuuco arrintan. barnaamijka aqoonsiga wajigu ay yihiin kuwa midabto koor ah oo loo isticmaali karayo in lagu beegsado dadka madow iyo sidoo kale horinta sinaan la'aanta iyo si xumeynta cadaalad darrada bulshada ee caalamka. in ka badan 3 meelood meel dadka isticmaala Facebook ee maalinlaha ah ee firfircoon ayaa doortay goobta aqoonsiga wajiga waxaana ay awoodaan in la aqoonsado ka saaristooduna waxay keeni doontaa in la tirtiro in ka badan 1 bilyan oo qof oo ah qaababka aqoonsiga wajiga ayuu yiri Besenti oo sidoo kale ka hadlay ama xusay in nidaamyaashu weli ay ku guda jiraan bixinta xeer cad oo arrintaasi la xiriirta. shirkaddan caanka ee baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday muran muuqaal ah oo soo jiidashada kadib markii ninka sirta faafiyay ee Francis Hogan uu faafiyay dukumiintiyo muujinaya in cilmi baarayaasha Facebook ay ogaayeen in alaabteeda ay fududeysay xagjirnimada oo ay ugu faa'iideysato isticmaalayaasha nugul sida gabdhaha da'da yar, laakiin madaxa shirkaddu waxba kama aysan qaban si ay u yareeyaan arrintaasi. toddobaadadii hore Facebook waxay isku bedeshay Meta Platforms waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay u wareejin doonto diiradda si ay u horumariso madal xaqiiqda dhabta ah ee
internetka maalintii Isniinta bunbuniyihii Hague ayaa sidoo kale waxa uu qarxiyay Assange wuxuuna ku booriyay maamulaha guud ee shirkadaasi in uu xilka iska wareejiyo waxaanu maleynayaa inaysan u badnayn in shirkadu ay isbedesho haddii maamulka uu sii ahaado ninka iska leh ama sameeyay shirkada Facebook ayay tiri gabadhan oo hore ugu shaqeyn jirtay shabakada Facebook sanadkii hore shirkadaha tiknoolajiyadda ee Mareykanka oo ay ku jiraan Amazon, Microsoft iyo sidoo kale IBM ayaa xoqay ama hakiyay iibinta software-ka wajiga lagu aqoonsado ay isticmaalaan booliska iyagoo ugu cugsanaya walaacyada cadaaladda ee bulshada. waa hagaag gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul ka soo gaadhay kooxda reer Sweden maalmo kulan ay fursado badan iska khasaariyeen oo ay dibc ahaan ay ku soo qabteen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Chelsea oo u safartay maalmo ayaa waxa ay soo heshay 3 dhibcood oo muhiim ah oo ay ka caawiyeen in ay libintii saddexaad ay ka keenaan tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan xilli oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Samuel Tuchel uu isbedelo badan uu ku sameeyay safkiisa. goolka madiga ah oo qaybtii hore uu dhaliyay ciyaaryahanka liirado Hakim Ziyech ayaa kooxda kubadda cagta ee difaacanaysa Champions League u go'aamiyay guusha oo ay u qalmeen in ay goolal badan ay ku badiyaan. kubadda uu Hudson Odoi ka soo dhigay dhinaca midig soona kormariyay difaaciyaasha kooxda kubadda cagta ee Malmo ayuu Hakim Ziyech lugta bidix ku qabtay kuna hubsaday shabaqa xilli uu goolahyuhu dhulka jiifay. kooxda martida ahayd oo sida doonto ay u maamuleysay ciyaarta ayaa waxa qaybtii horeba ay heshay fursado badan oo ay goolal ku bedeli kareen laakiin ma muuqan in ay dhaliyaan gool dabiici ah oo ay isaga jaraan goosha ay ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa yeelatay 9 dhibcood oo ay ka aruursatay 4 ciyaarood oo ay ka dhashay waxaana ay ku jirtaa kaalinta labaad oo ay isku mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Juventus laakiin kooxda Talyaaniga ayaa 3 dhibcood ka sarreyn doonta Chelsea haddii ay ka badiso kooxda liirado Zenit ee ay la dheeri doonto caawa. dhinaca kale Manchester United ayaa barbaro waqti dambe u dagaalantay waxaana ay la gashay kooxda Talyaaniga ah ee Atlanta oo 2 jeer goolal la hormartay laakiin uu labada jeerba uu dhaliyay ciyaaryahanka liirado Cristiano Ronaldo. 2 gool oo uu saxiixay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo midka u dambeeyana uu saxiixay waqti dheeraad ah oo lagu daray ciyaarta ayaa Manchester United siisay barbaro waxaana sidoo kale ay noqotay in ciyaartaasi ay ku soo dhamaato 2-2 haddii aynu eegno sida loo kala guuleystay ciyaartii Champions League ee xalay kooxda kubadda cagta Juventus iyo sidoo kale Zenit ayaa ciyaartoodu waxa ay ku kala baxeen 4-2 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta Juventus. Bayern Munich iyo sidoo kale Benfica ciyaartoodu waxa ay ku soo gabagabowday 5-2 oo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ka dhisan dalka Jarmalka. kooxda liirado Dynamo Kiev iyo sidoo kale Barcelona 1-0 ayay ku soo dhamaatay oo Barcelona ayaa badisay Atlanta iyo Manchester United sidaan hore idin ku sheegay ciyaartooda waxay ku soo gabagabowday 2-2. Villarreal iyo sidoo kale Young Boys ciyaartooda waxa ay ku soo gabagabowday waqtigii loogu talagalay 2-0 oo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Villarreal. Wolfsburg iyo sidoo kale Salzburgna 2-1 ay ciyaartooda ku soo dhamaatay oo sidaasi waxa ku badisay kooxda kubadda cagta Wolfsburg. Sevilla iyo sidoo kale Lille 1-1 ay ciyaartooda isla dhaafi waayeen oo labadan kooxood waxa Spain iyo sidoo kale Faransiiska ay ka kala socdaan hase yeeshee kulamo xiiso badan ayaa caawa la dheeli doonaa waxaana kamid ah kulanka Liverpool iyo sidoo kale Athletic Madrid. waa hagaag sheekadaasi ciyaaraha ayaa guud ahaanba u dambeysay barnaamijkii subax wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka Kalson oo idinka ka imaanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. barnaamijka waxaa idin la socodsiinayay anigoo Axmed Xasan Ibrahim Amouli Sheekh Maxamed Urur ayaa igala qayb galay. Zakariya ayaa farsamada iyo duubista lahaa. intaynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono waxaanu idinkaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.
magaca udgoone